السلام عليكم تروان اكسنا يا ادلاي هدمانتين با ما انت وحنيد ودا فرسموين عجيبا او سوق بيي اما وحاوي لغو سوق ديي فيسبوك ايان ادي هيا ما انت حدا با انتان او دا قدن برامج كينان اي شركة دا فيسبوك اي سوق بيسي وحكا عسنين سبسكريب لهديد موقال كنا الشركة ديسين حدا با محوية هاي وحاوي قاب كان يوحيالي سوق بيسي شركة دا فيسبوك waxaa taqaantay in statuska facebookaaga inad waxa weeye asuur soo dhigto sawiradana aad commenti ay dadka kale ay kasoo bixiyaan commentiga ay kasoo bixiyaana oo si toos ah ugu tago adiga uu kugu soo dhacayo waxa weeye facebookaaga laakiin aan arkin dadka kale hadaba waxay ku soo kordhiyeen waxa weeye in statuska aad sawir ama muqaal aad soo dhigi karaan muqaalkaasina waxa weeye uu yeesho commenti ay dadko dhani iyo waxa weeye reply ay dadko dhani ay ka wada dhiibtaan en hadaba bal way tusi doonaa sida loo furtay soo dhawaada waxa tagi doonta statuskeena facebook-ga markan waxa weeye uu sidoo nagu soo furmo hal sawir ayaan soo dhigi doonaa waya hal sawir ayaan soo dhigi doonaa oo aan waxa weeye aan ku furi doonaa qaybtan inta sawirkan baa soo dhigaya qaybtan xagga hoose intaan waxa weeyaad soo dhigin parentheses ayaa halkan hoose ku taala parentheses ayaa ku dhufa doonta kabacdi xaggan waxaad ka dhig doonta public en halkan waxa ku taala meel ay ku taalo waxaad aragtaa comments marka comments hadii waxa weeyaad iska xidhin wax comment iyo mare oo waa laga xir doona laakiin hadaad iska furtin waxa weeyay si fudud ay dadko dhana ay comment ay kugu soo qori doonaan oo waxa weeyay waa la wada arki doona mid labaad hadda doonaysid in statuska facebook aad cid ka qarsid waxaad ku dhufa doontaa waa doonaysid inaanay arkin dadka waxa weeye halkan ayad ku dhufanaysaa halka markaad doonaysid dhammaan waxa kuu soo baxaya dadka waxa weeye kugu jira kuwaana waxa weeye halkaasaad ka qari doontaa oo public marna public ayaad ka dhigi doontaa marna waxa weeye friends waxa weeye ayad ka dhigi doontaa only friends ayad ka dhigi doontaa in adiga ayaa dooqada marba kaad isticmaalishid hadhowna xaqno baad ka xiri doontaa commentiga kabacdi wax commenti lagama soo bixin karo aad ma sidii muuqaalka shir gareeya assalaamu calaykum.